Mustaf Maxamed Cali Siimo waa wacyigeliye muddo ka badan 10 sano ku shaqeysanayay fariimaha bulshada la gaarsiiyo. Tan iyo markii dunida ku faafay cudurka COVID-19, Mustaf waxa uu bulshada ka wacyigeliyaa sida ay isaga ilaalin lahaayeen cudurka coronavirus oo sida dhow ku faafaa. Mustaf waxa uu isticmaalaa codbaahiye oo uu isticmaali jiray waayadiisii hore. Mustaf oo aan kula kulmay bartamaha magaalada Xudur ayaan kala sheekaystay xilligii uu bilaabay iyo waxa iska bedelay maadaama xilligan la joogo xilli casri ah. Mustaf ayaa ii sheegay xilliga uu bilaabayay inaysan jirin isgaarsiin kale oo bulshada wax lagu gaarsiiyo. أنا ما يلي رأي مصطفى محمد عليه اللي رأوا دره وقبل كم بقول له نحن استي شيء ما هو مصطفى هولن أو نادد أم بلاوت يا ما أنت عبد الرشيد على شرما كوكونك قبلاي أنت قبلاوت هدر ده أبكر هذا ما تنقل الشغل هذا عن قبلها نشاك بفرنسا ما يقبلاي من الله يعني وريال من الله يعني ولا إسقارسين كلام الله يعني أول إسقارسيا ما كروفان كله يوركن الناس كشجعي دولته أو كبايع مرك والنادياي والفولياي waxyaabaha inta badan bulshada geesiyaasi may ku mudan may waha way gelinta may waha ulad dunti walnaadiyay heela beer gali walnaadiyay may kale la naadiyay dameero suuq hal ku reebay erinka suuq hal ku reebay may kale la naadiyay ha warta buulow ay la seenay ay la kadhiinay isku ilaali walaasa sheegay dawladdu markii aad hoolanadan qobadaasi lan oo dawladdu hoos iyo ay yahay tahay mashaar ku qaada oo kala joornaatiga naadiyasi mashaar ma ku qaadaan wal yar joornaatay isay ah muddadaad ka jartii hoolan waxyaabay keen ka adkaayay la kulanta ma hayaa wallahi wal dhabe hata allo kala ma la dhab michael la kulanay shabaabka go'dii shabaabka la kulanay dhab ee qahar wal san goor iyo san wal wal naadiyadi wal ka dilay ogow hulun ma xudur oo kaliya yah qobta maskal meel kale ah qobta jeer bay dhawayaan ka qobta elbert ka qobta xudur ka qobta ha madan ku taba naadadan xirfad kale aad la tijartay rinjile ay rinjile ha xilligaada balaawo si hulun waa kala isgaarsiin ma jarna ma jarna taar iyo telefoon iyo walma lahayn hadda maadaama oo casri la deeray wal badan jaraan hooliyadahay ma qabada kul kulunta wallahi wal dhabo aan la kul kulumay malle hoolisidii la indareerti walla xabe mala bulshada tamay baahaysatay waxyaabo fariimooyin shoyo iska geysi kuran haystaan oo idaacadi jaran internet la isticmaale marka shaqadan sidoo hordhaan adan qobadaasi gaabis dareemasay ma forti lan qobada ay shaqada ma ka saameyn idaacado yoonay wala hada jaran maya maya wala saameyn mala dadka tan madii oo baahdan in oo walan baafi idaacado seedan masadkiin kooyaan anii kooyaan u badin bal qoranba shaqadan isla ta shaqo muhiim ah hata hadii aad ku tabta qof kale inta qobada muhiim ah too shaqadu hadii aan la alla ana dhamada ma lan kale hadii qobada nasiib shay laakiin inta aan noola ana lay wada meertay shabaabkii aqbaday ku kulmay maadaama aad naadi la yata dadkii wal gay siyaasa xilliga shabaabkii hadii aad dhatiyo roob dijareena farimayo kiin dibeeno dadkii siyaasa maya shabaabku walba man too bayan wala nan qobada ay mille marka xilligaa amantiyo goodiyo kii bilaaway baqtay xudur qabsadeen ayti ma askar naadiyay askartun dhan xudur roogta dhan adin naadiyay haan idabo idibo ki atak jar bilisku atak jaran an tuq askar ay aragas adin naadi wala wala goodiyay walka gooriye walka dilay wabnu karna soka aman wala sa yaraayan hata waxyaabada naadiyay tuma kuma deed ma coronavirus ay qabsan ku waay glass bulshad may ku waay giliyay may laha coronavirus sajara udurka hadii aad iska aragta wasaaradda caafimaadka nasiib bulshada dhagaloy galnyaaga saabuunka dhag saabuun safayn isku dhag alaabta ad raajinka amas oo ma ka dhag isku safay beedka isku haag ido isku gur isku safay wasaqda meel linka tal galay maadaama aad lan wac galiyeed oo inta badan bulshada walan sheegas bulshada may farmeeyeen dhaafas bulshada may farmeeyeen dhaafay bulshada boqolkii boqol ma hadsanta walaal la sheegay dheegan eedan ma siin wal dhabe ma ku jira gobolka boqol wal aqaba ma jiraan safayla lan ka nooli rooba qubadi alxamdulillah ilaahay ma hadlay soognaan in dargalooy wadhabe ati zaayida jar ma jar galab oo asri ee jarahta oo ku bedelan ma ogna adata magrofankan haysto battery li giliyaayo noocaasay oo ku fudud waan ku asri san jaran wala ka duubaw yaani an baahanta aan galab noocaasay kala dhahel ha ha boqolkii boqol an baahana ha haddii dadka caawiya u la helay ma ku codsadanahay dadkii dadii caawiya oo la helay oo galabkaas ku codsaday niyo ay kaalmeen galabkaas ii sheedan anina bulshada ka waayay geliyay
qalabka codbaahiya oo Mustafa Seemo isticmaalo waa qalabkii hore oo ku shaqeynaya bateriyaal xilligan gabaabsi ka suuqyada. Maxamed Hassan Abdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.